حالد نلول حمو آدو لذاتا ايا هاي ستادت كي كسوا براكعي دقالادة كجرة دقمد قريولي يو فتهاد لبيغ الشبال لأوكا قيستي دقموين اي كميتهاي دقمد افقوي داد كان ايا كدرو فايسان كامام كويالا انتا ودح حيسا مقدشو اي افقوي سي حال كودا لو قيمي يو حامانتا كورمير قيمين اهكو تغي سدوها وزارة دقرقار كي مارين تمسيوين كي اقوبال كشبال لاهو سي مامول كديان كالفولي اوغو هرين داد كدباتوين كوكو هستهال كان ayaa nooga waramay deegaanada ay ka soo barakeen iyo dhibaatooyinka heesta waxaan ka imaaday degmada Qoryooley aan ka soo barakeey gaar ayu soo barakeey kaanka ayaan xaliyan joogaa buushaan ku jiraa waa baahanahay maalintii waxaan aaday kharab kiil aan bilskiil aan soo helay arusii aan ugu shubaa dareen ma haysan wax oo hadda fara aan ku hayna ma laha dhibaatana hayso هايد الحان كربنا قرمتك إلهي قرب كل إنه وقال أي نقصوك قاران رفاتك تيسان ناي داد أو هبين كي دواتك سيحنا ناي ما لنتي مسلم كاسان قرابنا نسكيل دوهان لإماتنا هبين كي انكرسنا بس اسكداف ما بنسوق الشو بوش دان كهوينا بوش دي قبلنا متال وحان أو بي بي مؤغي وحكالون هايسان ملاه بعيال النوم فولا وحن دبصارا ما هاي سنة رفادا نهاي ولا على هاي نوحن قعد سنينا رفاد كنهاي أنا ينقصوا جيران أس إلى يكون جرب كذا قالوا على هاي المسلمين تا وحن قعد سهينا وادي بات يسنا وباهن نهاي وحن كسوا خحني فريولي كسوا خحني وذا جر حافظ أو وذا جر أنك سوا خحني أنت أنك جوجنا بي جرجان كي لما جرجان وحال قذاذاي سدح كل شيلي wax aan haasan male dariiqaas aan fadhiisanay dad xaafada oo gala dad aanay banaan ka saa iska fadhiista wixii ilaahay soo dhiiba ilmo dabka uu shidiyay aan gurina ma haasta waxaan haasta male walaalka islaamada go'di isiyaga aan guntii waaya gudoomiye ku xigeenka siyaasada maamulka deegaanka la foole oo wakiil ka ahaa gudoomiyaha maamulka deegaanka la foole mudane nuur ibraahim usmaan nuur jiilay ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay wadankan waa soo wada aragta maanta intaan soo mareyna noogu filan in macnaha amal qaadasho noogu filan dadkan qaxootiga oo aad iyo aad u liita oo baahiyo badan ay kala jiraan xagga amniga aad iyo aad aan uga dhisanahay oo taliya saldhigi ayaa aad iyo aad ugu mahadsan iyo ilaahay baa ku mahadsan taliya saldhiga ku mahadsan adinkana waxaan idin diibaynaa idina sheegaynaa in alxamdulillaahi dadkan waxay u baahan yihiin oo aad andhihiinna ku arkaysiin aad aragtiin male iskool male waxbarasho male biyo male wax badan oo ayna lahayn aan hadda wada arko haynaa waxa waa aad iyo aad hay'adaha barnaamijyada ay qusayso gobolka dhamaayatiin waxa ay qusayso inaad aad qabatiin qaadiin cid allaalaya cid aad u geyn kartiin oo aad meel allaalaya mahad geyn kartiin aad geysiin suduubaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee gobolka shabeelaha hoose ahna xiriiriyaha samafalka saciid maxamed cadceed ayaa dhankiisa hay'adaha gargaarka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ka dalbaday in dadkan gurmad bani aadanimo oo degdeg ah la soo gaaro haddana halkan baaq waxaan uga dareynaa baahiyo badan ayaa ka jira hadday tahay dhan waxbarasho hadday tahay dhan caafimaad hadday tahay dhan cunno la'aan hadday tahay intaas biyo la'aan musqulo yiri musqulaha waa ogtihiin oo xanuunaa ka dilaaca roobab baa soo socda abaaraa soo socda bacay u baahan yihiin dadku hooy ay ka galaan dhaxanta iyo qarowga marka waxaan kaloo codsanaynaa in hay-adda sodmo sidoo kale ay dadkan si ilgaara ku fiiriso waa ognahay in sodmo u taagan tahay dadaalka iyo waxqabadka ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolkan balaftirkiisa way u dadaalaan dadka bulshada marka halkaana baaq baan uga dareynaa ummadda soomaaliyeed oo intaa dee ilaahay wax siiyey dadkan waa dad tabaaleysan in loo gargaaro la garab galo annaguna wixii maamulka degmada ay noo dhiibeen maamulkayaga heer state iyo heer wasiir maadaama anigu aan ahay isku duwaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka koonfur galbeed gobolka shabeellaha hoose marka waxaan rabnaa in maaragtay waa u gudbinaynaa ilgaaran loo yeesho insha allah waan iskaashan doonaa ka insha allah waxaan rajaynaynaa baahida ilaahay baa saara inaa maaragtay ilaahay uu ummadda ka saaro insha allahu tacaala waana ibraahim maxamed mayow oo shabeellaha hoose idinkaga soo waramaya